السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتم ناقصين ضوضي الميل كستا ودرين ان قلاص عطان وهبي نمو أربعة بشا هجون نيسي قليسو هلبية تون سمد لابد كوني أفري لواتنك قد بعد برامج كي نكو مغلي دونتان نوحا كميدا سمالان او عيدا ما قاره او ديرتاي قبل كسول عيدا ما دان ايا لتلامين ايهين عيدا ما تاوبر قاره قبا كواسي او برتلامي ديا كسامين دونا قبل كاسي سول سمالان وحي بالله بيسا مركاسي هول قلق قاره او اي كو برتلامي سندون تو شخصيات مركاسي اي iyadoo arkayso in hadisku yihiin gudahan amniga Soomaaliland hadaba waxaan igi doonaa gudahan shakhsiyaadkaasi iyo waliba howlgalada si gaar ah ee Soomaaliland ay bilowday iyo cid ka caawinaysa howlgaladan oo la tiray markaas inay furin doonaan ciidamada commandoska ee Soomaaliland waa ciidamo si gaar ah u tababaran oo ay Soomaaliland soo bandhigtay goor hore balse haatan howlgaladooda bilaabi doona waxaan howlgalada si kaashanaya ciidamadaasi commandoska iyo sidoo kale ciidanka sirdoonka ee Soomaaliland balse ciidan kale ayaa ka caawin doona gudahan Soomaaliland dhanka gudahan duqeymo iyo wariba weeraro dhanka hawada oo la fulin doono oo ciidamadu markaas ay fulin doonaan weerarada dhanka hawada waxay noqon karaan markaas weeraro diyaarada markaas lagu tagayo ama helikopter lagu tagayo goobaha la doonayo in markaas la weeraro oo sida ciidamada markaas ay sameeyaan Mareykanka iyo ciidamada kale ee gudahan ba caalamka ayay markaas ciidamada sameyn doonaan ama ciidamada wadanka Itoobiya ay sameeyaan haddaba wadan ka caawin doona yareegi doona gudahan ba howlgalada si kala duwan ee Soomaaliland ay fulin doonto iyadoo la arkay isla markaana maalmo ka hor madaxweyne Biixi iyo saraakiisha ciidanka Soomaaliland ay ku soo bandhigeen magaalada Hargeysa diyaarado ay markaasi ku baran doonaan ciidanka Soomaaliland iyo waliba shacabka ama gudahan ba diyaarada shacabku ay raaci doonaan ba magaalada Hargeysa caasimada Soomaaliland haddaba waxaan igi doonaa gudahan arrimaha si kala duwan ayaa barnaamij ku soo qaadan doona dhinaca kale waxa xogo la yaab leh oo laga helay markaas ciidan fara badan oo soo bandhigay Axmed Madobe madaxweynaha maamulka Jubaland la sheegay in ciidankaasi 80% inay ahaayeen ciidan markaas horey uga tirsanaan jiray ciidanka Liverpoolka ee deegaanka Soomaalida hadaba ciidankan ayaa nigi doonaa sababta ama sida markaas uu ku helay ama ay ku soo gaareen magaaladaasi Kismaayo ee uga mid noqdeen ciidanka markaas haatan uu haysto Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo ciidankaasi markaas soo bandhigay balse waxaa dad badan ay isweydiinayaan iyadoo tiradaasi dhan ee ciidanka ah ee aadka u faraha badan uu soo bandhigay Axmed Madobe haddana magaalada Kismaayo markaasi 20 km lagama fogaan karayo oo waxaa gudahanba jooga kooxaha argagixisadaha iyadoo sidoo kale Axmed Madobe uu sheegay ama uu shaaca ka qaaday in uusan ogolaan doonin maamulkiisu inay ka baxaan ciidamada waddanka Itoobiya gudaha markaasi Soomaaliya iyo Raydul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna sheegay ama ka dhawaajiyay qodob dhibaato badan ku haya ciidanka Soomaaliya inay hore u dhaqaaqaan ama ay u socdaan qodobkaasi ayuu markaasi Raydul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta ka dhawaajiyay isla markaana uu sheegay in wax laga qaban doono haddaba muxuu yahay qodobkaasi aan sidoo kale eegi doonaa qodobkaasi iyo qodobka kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada aan ku bilownay waxaa xogaha naga soo gaaraya Soomaaliland ay tilmaamayaan in howlgallo gaar ah ay sameyn doonaan ciidamada Soomaaliland ciidamada Soomaaliland ee kala duwan ee militariga iyo markaasi sirdoonka iyo ciidanka commandoska ee Soomaaliland ayaa la sheegay markaasi in howlgalladaasi ay wada fulin doonaan balse ciidanka hawshaasi loo xilsaaray ee fulinaya waa ciidanka commandoska ee Soomaaliland haddaba howlgallada noocay noqon doonaan iyo waliba meesha laga fulin doono iyo cidda lagu bartilmaameysan doono midna markaasi gudahan faahfaahin dheeraad ah lagama hayo balse waxa ay xogu tilmaamayaan in gudahanba howlgalladan ay dhici doonaan bilaha soo socda howlgalladan ay yihiin markaas howlgallo shakhsiyaad gaar ah lagu bartilmaameysan doono isla markaana la doonayo sidoo kale in lagu burburiyo goobo ay Soomaaliland u arkayso in lagaga soo duuli karayo ama hub u yaalo ama markaas waxyaabo khatar ku ah Soomaaliland ay yaalaan arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay markaas in ay markaas Soomaaliland rabto inay ka hortagto gobolka Sool waxaa loo yahay in ciidamada qaato meelo badan oo ka mid ah ay saldhigyo ku leeyihiin isla markaana Soomaaliland cid ay bartilmaameysanayso ma aysan caddaynin balse waxa ay markaasi dad badan tilmaameen inay iska caddahay oo ciidamada qaatum ay markaasi u socdaan oo ay doonayaan in howlgalladaasi markaa lagu fuliyo haddaba howlgalladan ayaa waxaa la tilmaamay inay fulin doonaan diyaarado iyo waliba sidoo kale ciidamo commandos oo iyagu qaarna ay lugaynayaan qaarna ay markaasi diyaaradaha saaran yihiin oo diyaaradaha helikopterka loo yaqaan ee qomaatiga u kaca ayaa markaasi tagaya goobahaasi waxana dusha markaasi kaga daadanaya ciidan loogu talagalay oo loo toobaray arrinkaasi hawshan oo la waday markaasi dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay ayaa la doonayaa in gudahan la fuliyo bilaha soo socda howlgalladan waxay ka kaashan doonaa wadamo markaasi ila iyo la sheegay inay yihiin ila iyo markaasi saddex wadan balse hadda waxaa laga ogyahay in laba wadan ay qayb ka noqon doonaan oo wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale
waddanka Itoobiya ayaa la tilmaamay markaasi in hawlgalladan ay qayb ka noqon doonaan inkasta oo aan la sheegin markaasi roolalka iyo gudahan doorka ay qaadanayaan ama qaybta ay ka qaadan doonaan gudahan ba hawlgalladaasi kala duwan isku soo duubo Soomaaliland waxa la og yahay in ciidamo fara badan oo military ah ay bilihii u dambeeyay ba diyaar garow xoogan markaasi ay waday oo ay ku doonaysay inay guluf culadeed markaasi ku qaado gobolkaasi soo qaybihiisa maqan balse waxaa la tilmaamay in istaraatiijiyadda ciidanka militariga Soomaaliland ee ay toos ugu weerareen deegaanadaasi ay haatan ka soo hormari doonto burburin la doonayo ama bartilmaameed la doonayo in lagu sameeyo markaasi shakhsiyaad gaar ah qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Soomaaliland ayaa waxay noo xaqiijiyeen markaasi in hawlgalladaasi la fulin doono isla markaana ay ka dhici doonaan meelo badan oo ka mid ah gobolkaasi Sool hadaba maxay ka qaban doontaa markaasi xaaladda gobolka Sool iyo waliba waxay ka bedeli doonto gudahaanba ciidamada qaatumay halkaas ku sugan iyo in Soomaaliland ay u sahli doonto inay qabsato meelo ka mid ah gobolkaasi Sool lama oga iyo waliba sida arrintaasi ay uga caawin doonto Soomaaliland arrimahaasi kala duwan balse waxaa la tilmaamay in arrinkani uu noqon karayo mid ka bedelnaan karaya sidii hore oo ciidamada Soomaaliland iyo ciidamada qaatumay isku wajahayeen ka bedelnaan karaya isla markaana yareyn karaya khasaaraha soo gaaraya ciidanka Soomaaliland oo dhinacooda markaasi khasaaraha soo gaaraya uu koobnaan doono sida marka loo badinayo isku soo duuba hadaba waxaa laga dhursugayaa talaabada ay qaadi doonto Soomaaliland Soomaaliland marar fara badan waxay ku soo celcelisay in magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba xuduudkoodii hore inay gaari doonaan lama soo ogey goorta markaasi ay halkaasi tagi doonaan dhinaca kale waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu saacadihii ugu dambeeyay ka dhawaajiyay arrin dhibaato badan ku ah markaasi ciidanka Soomaaliya oo dad badan markaasi ay niyadda ku hayeen ama aad ay ula yaabeen waxaana ay tahay markaasi dhibaatada ciidanka militariga Soomaaliya haysata in ciidan kasta oo Soomaaliya jooga markaasi ay qolo tababarto kuwa Imaaraadku ay tababaraan kuwa Turkigu ay tababaraan kuwa markaasi Mareykanku ay tababar siiyaan kuwa guud ahaanba Uganda lagu soo tababaro kuwa Eritrea lagu soo tababaro kuwa Itoobiyaanku ay tababar siiyaan kuwa markaasi kale oo iyagu markaasi siyaabo kale tababarada ku qaata oo wadamo kale sida Qatar oo kale ku soo qaata tababar qaybaha kala duwan ee wadamadaasi aan shaqada isku lahayn ee wadan kasta ee istaraatiijiyad gaar oo military iyo waxa uu leeyahay markaasi qaab gaar oo militarygiisu u dagaalamo qaab gaar oo markaasi ay cadawgooda u wajahaan waxyaabo sira u ah waxyaabo markaasi ay wadaagaan ciidamadu ayaa jira sidoo kale guud ahaan arrimaha kala duwan ayaa ciidan walba uu leeyahay oo lagu tababaraa balse ciidanka Soomaalidu ay haysato waa ciidan intaas oo falsafadood intaas oo tababar intaas oo markaasi qaybood oo program kala wata waana sababta la isku fahmi laayahay goobaha dagaalkuna marar fara badan ay ugu dhacaan isku dhacyo iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan sarkaal lagu soo tababaray waddanka Qatar ama Turkiga ayaa waxa uu markaasi doonayaa inuu la shaqeeyo oo ay wada shargareeyaan istaraatiijiyadaha iyo arrimaha kala duwan sarkaal lagu soo tababaray Uganda ama Ethiopia haddaba sidee isku fahmayaan ayaa markaa la isweydiinayaa labadaasi sarkaal waana wada Soomaali waxaanay ku wadirsiin ciidankii hal meel ayaa la doonayaa inay ka wada dagaalamaan dhibaatada ugu weyn ciidanka haysata ayaa lagu tilmaamay inay tahay taas balse waxa uu sheegay Ridwaan Xamse Cabdi Barre in arrinkaasi wax laga qaban doono oo ciidanka markaa tababaradooda la mideyn doono oo marka ay imaadaan gudaha waddanka markaasi la mideyn doono balse arrinkaasi dad badan waxay ku tilmaameen in wax badan inay ka bedeli doonin gudahan xaaladda ay Soomaaliya markaasi ku jirto ee dhanka gudahaanba tababaradaasi kala duwan ee aan shaqada isku lahayn ee ciidanka Soomaaliya ay helayaan kuwaasi oo ah markaasi kuwo dhibaato weyn ku haya Soomaaliya sidoo kale dadka qaar oo arrimahan oo darsan waxay tilmaameenba in xitaa mustaqbalka dambe ee ciidanka Soomaaliyeed ay markaasi wax u dhimayso arrintaasi oo ciidan jilicsan oo isku dhacsan oo markaasi guud ahaanba aanan lahayn mabda aanan lahayn markaasi istaraatiijiyad mideysan aanan lahayn arrimahaasi kala duwan oo dhan ay markaasi halkaa ka dhalanayaan ama ay kasoo abuurmayaan akhirta sharafta leh wada nagala socoto tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.